bismillaahi raxmaan iraxiim soo dhawaada saaxib yaal waa labayo tobanka bisha labayo tobnaad sanadka laba kun labaatan iyo sedex qaybtan waxaynu ku eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeya dagaalka qaraar ee ka soconaya marinka khaza muuqaalada muujinaya ciidamada israael jabka gaaray oo isla iyagii ay soo bandhigayaan waa maxay hanjabaadaha adag oo ay la kulmayaan qaar ka mid a golaha wasiirada ee israael khilaafka netanyahu iyo bidan oo bannaanka yimid iyo bidan oo afkiisa ka qiranaya cabsida ka dhex taagan golaha wasiirada dhexdooda saraakiisha ciidanka israa-el ee gaaray magaalada haza sheegayna in ay dejinayaan qorshe kale oo dagaalka wax looga beddelayo waxaan eegi doonaa weerarka markabka ee kooxda xuutiyiinta ay ku weerareen agagaarka biyaha baabulmandab ama albaabka baabul mandab loo yaqaano waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay guud ahaan dagaalka xamaas oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn wada hadal hal shardi mooyaane ma waxaa jira qorshe mar kale la doonaya in wada hadaladii dib loogu laabto وحكلوا أن أيجي دونا ورباهن إسرائيل أو بنان ككينة يا أي عيدا ماذا يسراكيشي إسرائيل أي أقل ضيان ضد كا يجو أديك سنة يا آلة دا تيليجرام كا ما وحي أقون سدن وجهك أفينك إن الدين القسم أبو عبيدة معلومات أرنت هسيكو صعب سنة يا سو أي باهنة يعني عضك كأي صوب بندجان أو أي ليهين وأفين الدين القسم أيام كلوا وذاك إن شاء الله سو دوا هذا مركلة كم صاحب aadbaad u mahadsan tahay marua vertilite center xarunta daweynta cudurada keena dhalma la'-aanta insha allah waad ku dawoobi lixriir telefonada shaashada kaaga muuqdo mahadsaneed waa hagaag waxaynu ku horumari doonaa macluumaadka ku saabsan qaar ka mid a golaha wasiirada israel ayaa sheegay inay la kulmayaan hanjabaadihii uga adkaa oo telefoonadooda logu soo dirayo wasiirka gaadiidka ee israael gabadha lagu magacaabo miry negef waxa ay kamid tahay dadka dhibanaha u ah fariimaha hanjabaadaha ah ee kaga imaanaya dadka shacabka ah ee muslimiinta waxaana la sheegay barteeda whatsappka in kumanaan kun oo fariimo ah loogu diray kuwaasoo codod iyo qoraalaba isugu jira sida uu baahinaya wargeyska rusian taday layiraahdo qeybta afka carabiga waxaa la sheegay gabadhan in fariinta hanjabaada ah loogu diray luuqada cibraaniga ingiriisiga iyo carabigaba iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyay kumanaan fariin ah la kulantay

وحنا صورة جلابا لليها مركها إن الفري ما هنا يدري عن ضد بدن أو مسلمين أو كعريس ورك عيدا كإسرائيل يكون قادين مركا خزة لنا عكلا وربهنتي إسرائيل وحب بنانك ككنت معلومات ككوسابس إن قار كم إذا سراكيش عيدا كأي سميا آلة تلغرام أما برت تلغرام كأي أكون أي كوسام يستين يجو أضد كشعب كإسرائيلي ينتسق الدن وحوجي جيا إيه. وحي هالكأي كوسابن لجان sawiro ay ku sheegayaan inay yihiin dagaalyahano badan oo xamaasa oo inta ay qabteen wadooyinka ay ku jiidayaan laakiin dadka ma aha moogtahay dad dadka wax loo sheegayo kuwa aanaan wax garanaynin waxay isbarbardhiga ku sameeyeen magaalada ghaza goobihii ay tageen oo idil sida ay u burburiyeen oo xitaa hal laami uusan ku oolin ayaa haddana sawirada qaare lasoo bandhigay oo bularka la geliyay waxa ay muujinayaan sidee wadada nadiifka ah

aaramadmadow ah oo ku leeyahay sidoo kale ninka kalena sida waxa kasii daran waxay soo bandhigeen codod a isleeyihiin bal nala dhegaysta aada ayay cododkan isugu eg yihiin waana afhayeenka guutada ciise din alqasam ma jir wax walow kasoo baxay dhanka xamas laakiin israil waxay leedahay ugu yaraan waxaynu haynaa kaarto aan kusii baadigoobi karayno afhayeenka guutada ciise din alqasm dhinaca kale marka qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka israel ayaa muuqaalo waxay kasoo duubeen taangiyadii ay gubeen dagaalyahanada xamaas oo inta lasoo aruuriyey lagana soo jiiday goobihii lagu gubay la isugu keenay magaalada khasda meel ka mid ah muuqaaladan iyaga askarta ayaa duubay waxaanay ku baahiyeen baraha bulshada si gaar ahaaneed twitter-ka iyo sidoo kale tic tok-ka وحنا كم وقنا يتن جيدا بربر كأت كأدران إيجاري ولما ميت كم إذا تن جيدا يا إن أسكري مقال كدوبة وسوين أول راعي يا كاميرا ذا إسقى أو جذها أو جري سيد مدوبات كيا بابا كم وقنا تن جيدا أيو صوب بنك ولما حق صوب بنك قيبتا هراء ايه إنه جنتال كالياسين بقول إيشان لي رادو وتن أو, او كذا دحي إسرائيل مركو واحد تري تن جيدا إنك جمت جين مارن كغزة حتى أيقوا بربرسن وينقاذنا dhinaca kale cosama xamdan waa mas-uul sare o ka tirsan dagaalyahanada xamas waxauu kusugan yahay magaalada bayruud oo caasimadda dalka lubnana waxa uu ka hadlay suuragalnimada in ay dib u bilaabanayaan wada hadallada la doonayo in maxaabiista lagu soo daayo maalintii shalay eewasiir ka tirsan xukuumadda israael ayaa ugu yaraan arrimaha soo hadal qaaday osama xamdan marka waxa uu yidhi ma jiro wax wada hadal ah oo la isku dhaafsanaya maxaabiista وذا هذا الكاس أو دجال اللي هندا مه جان هل جرى ينو جلينا وذا هذا الكابويري و وذا هذا الكنا وحين جل دونا مركز السوق بجبيو قدر هذا الوضع هيضت كشعب كأه إيه مرن كغزة أزام حمدان وحولها اللي تلفيشن كا الجزيرة مركوحو حو عدين يا إن الديار واهن وقت كان وذا هذا معلومة أي لا يأي نص لكن أنك مريو كحد حوتين أدل كيمن أيه واحد جنتال بلاستيك أيكو رين

gudaha dalka yemen waxaana markabkan la sheegay inuu marayay meel shan iyo toban mayl u jirta ee ku dhawaad labaatan kilomiter agagaarka dekeda lagu magacaabo mokha dekedan oo dhacda ama ku taala gudaha dalka yemen majir wax war uu kasoo baxay dhanka kooxda xootiyiinta yemen oo arintan ay kaga hadlayaan laakiin iyaga ayaa ku hanjabay inay weerari doonaan markab kasta oo biyaha badda ca soo mara kuna wajahan dhinaca iyo israael laba saldhig <laughs> oo mareykanka uu leeyahay oo ku yaala gudaha dalka ciraaqna diyaarado daroonisa iyo gantaale ayaa lagu weeraray afariyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay israaeil waxay dalbanaysaa dhaqaale badan caalamkana waxa uu kadigayaa xaalada dhaqaale yari iyo caqabadaha dagaalka marinka ghase ka soconaya ama saameynta dagaalka uu ku yeeshay guud ahaan dhaqaalaha caalamka oo waxaa soo baxaya tan iyo caabuqii covid 9tn in dunida walwal kale oo dhanka dhaqaalaha ay dareentay markii uu bilowday dagaalka dalka ukrain لكن واحد والبا واحد كسي درين مركي او بلو داي دقال كسو يمرين كغزة تودبادي اكتوبر او هادا واحد صوب بحيا ان ورباهين تا اباهين اسرائيل ان كبادان شن مليون او دولار اني قساري سو مالينتي. يعني دقال اد او تيرو بادان واحنا لغو ورما يا هادا اني او ان كبادان لبا بليون او دولار كا مرايكن كسي دقال كاللو سي وضا دقالها سو لغو كبا يو قناع سيغا يو اسرائيل madaxweyne jo biden ayaa waxa isaga oo taageerayaashiisa kula hadlaya dalka mareykanka uu xaqiijiyay inkhilaaf iyo madmadow yar uu ka dhex jiray isaga iyo ra-iisal wasaare benyamin netanyahu laakiin waxa uu sheegay inuu sii wadi doono taageerada israel uu siinayo si loosoo gabagabeeyo dagaalyahanada xamaas sidu hadalka u dhigay wararkii ugu dambeeya hadii aynu eegno xaafada jeniin oo dhinaca daanta galbeed a dagaal adag ayaa maanta ka dhacay oo ciidamada israel iyo dadka halkaa kusugan iyo xogaga iska caabinta ayaa ku dagaalamay ilaa iyo labaatan ruux ayaa lagu waramayaa inay ku shahiideen afar iy labaatankii saaci lasoo dhaafay sidaa oo kale diyaaradaha dagaalka da israael weli waxay wadaan duqeymaha ay ku garaacayaan xaafado dhowr ah oo ka tirsan marinka kaza si gaar ahaanee dhinaca jabaaliya eshujaaciya iyo dhinaca qanyonis oo a saddexda meel ee ugu daran ee sida weyn loo duqeynayo sujaaciya iyo jabaliya waxay leeyihiin batalisyada xamaas ayaa ku yaala waxay soo bandhigeen muuqaalo qaar iyaga oo gudaha u galay masaajido ku yaala e, marinka kaza وإليهن دقاليانا دا حماس أيها كتا برانجري سيدو كلا مقالا دا يقدم بيوحي موجين ايا داد بادان وشعبا او كو جريو داي دقال كا سعون ايه غزة حماس دانكو دا وحي شيغين ايا ايه عيدا بادان وإسرائيليين اي ديلين أفر الى باطن كي ساعي لصور دافي دورتان جينا اي قوين سيدا سو كلا دا القدس او غرب كي اسلامي جيها دا ايا قولا شيغتاي وحوال بواحرمان كسو كرن برنامجي كلا ايا مكو قولا ان شاء الله نبت